كدي مركي مالي نمدي شلي هادو سر اسمي وشاعين حل بان احمد محمد ديري النعنع وكمي دي حل بان ادو قلاها وكلا دو سومالي لاني حسبيك كل ميه انو اسكا عسلي حسبيك اسي اسلا مركز انو كبيري حسب معارض كودني ايا وحاي اوروكا هبلا هورسي دي ودني اي تاقيرين اسلا مركز انو اي سودو وينو ديرين حل بان احمد محمد ديري النعنع ايقونا كتل مامي مسؤول وحوين كسو كردين دونا حسبيك ودني habla hani urur koorsad iyo sidoo kale dad masuuliyiin kala duwan oo kamid taageerayaasha xisbiga wadani ayaana fariintaasi diray waxana kamid ah hadaladoodii horseed wadani oo aan kala dhicin halkan waxay heegan ugu yihiin oo ay ku soo dhaweynayaan xildhibaan axmed maxamed diiri xildhibaan nacnac oo ku soo biiray xisbiga wadani oo ah xubin aad iyo aad u muhiim ah oo in badan baan ka dhirsigaynay in waxaan anu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan xildhibaan nacnac waxaanu leenahay qoladii uu kabtanka u ahaana kale way daba socota iyagana waa soo dhaweynayna waxaan leeyahay qolada xisbiga kulmiye ee maali walba naxdinta ay ku tahay midmarka sii haray digarogashada subax walba taagan waxaan idin oran lahaa guusha iska soo raaca waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan nacnac oo ku soo biiray xisbiga wadani waxaan leeyahay xildhibaan nacnac soo dhawow gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa annagoo ah ururka horseed ee wadani أحمد ديري وانين وين أوضيا وهلقن كي كسو قيب قاتي مددا سيديد سنود كبضاني وحلبان كها رنتي كسون تنا وضي نيمو يو حقبض كها اي شعب كو رنتي ومجنة يان ان ومان تقرتي حلقي لبادي وضد كها وكسي عاون لها اما وحكسي تاري لهاين ويا حسب قوضاني runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu aamanayaa go'aanka uu qaatay anigoo ka mid ah xubnaha ururka horseed ee xisbiga wadani ee mar walba diyaarka u ah inay xisbiga barbar taagnaadaan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xildhibaan axmed maxamed diiriye xildhibaanana oo xildhibaankii aan u malaynayo xildhibaan aad u qaaliya inaanay hadduu isagu kulmiye ka soo baxay inaanay cidina ku hadhi doonin xildhibaanana waa xawayaan xildhibaanadii ugu cadda xisbiga kulmiye أحمد سيلاي صاحبكي بوها مركا وحال لياني حل ما سيونا كسل نوكو صبير وانا نكو سود وينا وانا نكو تاقرتني هيل يهو نوكو لقرب تاقرنا هاي تيمو صرا وحابو لياني تيمو صوارة تاميش عيدك وماي هاريني أدو قرد عدو دي اسكي بس ودي غيرو حاقا كو صبير بموسى هيا نكو لياني halka waxaan aad uga soo dhaweynayaa xildhibaan nacnac waxaan leeyahay xildhibaan ku soo dhawow xisbiga rashada jacabka lama kala laha oo xisbigii Soomaaliland dhammaan waxaan baaq u direynaa inta jecel rashada jacabka inay ku dadaan xildhibaan nacnac horta ma hadda koowaad ilaahay baa iska leh ma hadda labaadna ururkan horseeday gartay in xafladan u dhacdo ayaa ma hadda labaadna iska leh soomaalidu waxay ku mahmaadaa tigaadiyada hilacda horta xildhibaanka waxaan leeyahay tigaadiyada hilacda soo raacday xildhibaan aadna waan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa si ballaaran baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay xildhibaan dadkii ku eeganayeen hadee dhabarkii soo jeediyeen way soo yaacayaane dee aad dood u mahadsantii aad iyo aad xisbiga wadan uu ku soo dhaweynayaa waxaan kulay halkan baaq uga dirayaa golihii uu ka tirsanaa xildhibaan nacnac kulay maanta waa aragtaa ninkii ugu halisaysnaa amba ninkii ugu culusaysnaa xisbiga kulmiye inuu dees kaga soo dhaqaaqay markaa meesha doonta yaan idinla quusine iskaga soo degay doonta asaarintiin aad iyo aad wax u mahadsan ururka hablaha ee ururka isku soo wada xoriyo muddooyinkii ugu dambeeyay waxay soo taraayay mas'uuliyiin sarsare oo saameyn ku leh xisbiga muxaafidka ee kulmiyo iska casilaya xisbigaasi kuna biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta ee Star TV.